wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukar islaw ducaale ayaa xilka ka qaaday afayeenkii wasaaradda amniga cabdicasiis ibraahim cali xiliban qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda xilka qaadista afayeenka wasaaradda amniga ay soo baxday 5 bisha July balse aan warbaahinta la wadaagin afayeenka xilka laga qaaday cabdicasiis xiliban ayaa dhankiisa sheegay in been abuur ay tahay xilka qaadista lagu sameeyay balse waxa uu hoosta ka xariiqay in asagu uu 7 bisha July uu iscasilay generaal ka tirsan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya idinka waxbarashada jaamacadaha ku jira hooyada dhalaysa dariiqa Marwayn amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa shaqada ma qaadanay waxaanu shaqaynayaa oo ay dabiga tahay inaan naftayda u huro si dad fiican u badbaadaan waxaan hay aabale 13 caruur aan dhalay 10 caruur ah oo weysiis u laatan sidoo jiriya kiisa ugu yarna uu la wajiriya waxaan rabaa inay ogaadaan inay yihiin dad asalkaygu meesha uu ka soo jeedo dal inay leeyihiin maanta uma baahno Soomaaliya haddaan bintu xitaa boqoradda biilaysa ma hayn laakiin ninka dhibaatada ayaa si tawaaxid la magaran lahaa maxaa kuu diidaya afkaaga inaad ka raadiso qalbigaaga inuu ka dhibto soo koodo nabadgelyo dadkaaga inay helaan xilki qaadistan afayeenka ayaa imaaneysa kadib markii warar toosa lagu qaaday wasaaradaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya cabdirabe sidii cali shardi star tv Mogadishu.